قفك هستن سمي وهل أبوان كصوماليات سياسيين تأيقوا دانهو دا قاركاي أركي ييسانا كالسار سياسة دا وكل دوانا كرنا لكن صومالي نمدا إيا إسجعيلك إيا دينتي إيا والال لمدو وغاو ريسو ماليان حال أيان كرنا ماليكا سولو ويستترماه يسادا قولادا مانقاب قوه الله أنوغو وحاري صومالي لان بدي دا يدو خورا بحذيك عليكم ورحمة الله وبركاته كنت عن ونكسن مقشة صماع عدكاس هذا وحاجرتو هرتو حان لا يا خاي سنتقول ونكسن ومت الصوماليات شلو حكوا بعند ذي الحلات كتشون ومعلمتي الصومالي قب كم إذا إيقاعت الحرني مذا صومالي لم بخوك بالارناته ري صومالي لأن أتي أتي يقود بالتقان أنا قلنا والله فرحنا يقول وين الله فرحان وحان لا يا خمبلي أمة الصوماليات ملك استعجوكتي هذا هيس كان أبوان كسمي أيا صاحب لاي أصدق أيا أنا كفا لوضي كنا فرنقوضي صابت أو هيس كان أسمي لكن أنت أنا هيس كان ديكي سنكور أيا واحد ربا كحمدي هانتي دي فكرة ديدا إنا سو جيست إنا سو إنا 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 فكر كيجا كديبتو وحا أركاي دالي ربضان الصوماليات أكو قادين وشمسي تيك توك يدا فنانين تهيستان قادين كوو بدلو لا جعل كاني قبل ان لا بني اي كوو بدلو كلا فر سومالي waxaan weydiina goorma iska dhaafaysan qeyro jabaanka waxa la leeyahay qofka bilaadka waa xor anuu tasan taagana qofkii uu nacilaha iyo qofkii uu jeclaalahay Soomaaliland haday go'eeso hadayna nacayso hadayna jeclaanayso hadayna diideeso hadayna rabayso intu waa xor inta anagu soo xor uma nihin in aan dhana Soomaaliland ixtiraaf ma ogolin إن أنا سومالي لان بدمي إبسكرتو إن أنا سومالي واه سومالي سو حرم منين سو هاد أنا جالس حمدي ما أنت ما آمن سن سومالي إن سومالي تهاي ساسو كلا أي أيقون بحيو آمن زين إن سومالي لان تهاي وطن مدح بنان حرم من هيل كر إتوبيا كل موقف في عيان يعني. تاسي آمن زين قف كو وحو آمن سي وحو آمن زين حي وحو بومبوني ولا واويني ولا الأردن ماشي متالو لكن هل مت أي عنك فكرة دي ذا ربعنا كديبتو إيه dhalinyarada da reer Soomaaliland dhalinyaro dhalinyar ayaa la wadaa walaalana waa la wadaa dhigina uu isku keya uma maleeynaa maanta anuu qudsi ka soo jeedo inta hargeysa togo ina hal maalin ku baahanaayo ama aan ku ciishoonaayo ama aan ku dhibaatoonaayo ma aaminsani waxaan aaminsanahay dhul Soomaaliyeed inay tahay dadka jooga ee Soomaali yihiin hadii maanta aan u martiyana si maamusli isu dhaweynayaan waxaan heesahan sameynayaa waa abwaano ayagu lacagtooda ka dhaxar kooxora waxa qaadanaya waa fanaaniin ayagu jeebkooda iyo jaadkooda iyo waqtigooda ka dhaxarkay dunida maanta waxay isku noqotay qof kasta inuu dantiisa fiirsado wax fanaaniinta sababna noqdo ma taqaana faluuga lama aqaano shalabka muqti ugu imaanayeen oo ku soo dhaweeyneen afkooda kamaana maqlin Soomaaliyana iyo Soomaaliland waxa ay maankanta ugu qaldan tahay ayagoo Soomaaliland tooda aaminsan Muqdisho inay dunida ugu xuntaan aaminsan ay noo yimaadaan waana soo dhaweeyna anaguna anagoo aaminsan in Hargeysa Soomaaliya tahay oo ay tahay dhul Soomaaliyeed dadku ku nool ay Soomaali yihiin ayay ayaguna ixtiraamaan inay soo dhaweeyaan waxaan arkaysiin siyaasad waayo يعني أهل كل فوجينين ضد وضع الأشياء يعني هاي وفكر ذاك اللي دونا نعمل سنانو هرجيسو ها أسوى مال لأن دل ها أحاطه درسنا لقى لكن حقيقة ما كل ربو ما أنت هدنا هرجيسو تبع وإحنا عم سنا سيدا ما قد شو قلنا ولا هنا قلنا ولا كرو ضد كتشوجن إيه هندي كي يدعان كي لكن وحي إلا بومبونيو أو أركل لقرو oo iska dhigno in hadii maanta dhargeysa dhaba adduunka muqdisho oo nacaba in muqdisho rukmanayso aan iska dhigno ana waxaan arkaa ka badbadis dadkeena Soomaaliyeed ee Soomaa dhawa ma dhawa meel dheer ay soo marayaan walaal ma dhawa waaye hees la qaaday hadii maanta halkaas fariisto ay ilaa dhargeysa Kenya ee daanto Uganda ee daanto Hebela ee daanto hargeysu waxba kama bedeli karo haddii reer Hargeysa maanta ay dhaan muqdisho ka saaydaan taa waxa ka bedeli karo kuwa eragaas lehi dantooda iyo briskooda ay ka dhaxarkeen fikradoodana waa xor birina waxaan aaminsanahay in hadda u tago ee Alle inanti walaasheenaha noo timid ay dhahayaan madaxa korkooda isaarayaan Soomaalinimada ayaa iga badan qof kasta wuxuu rabaa aaminsanaado Hargeysu saaka ixtiraaf haday hesho
dibaato ma arko waxaan aaminsanahay dalkayga labaad inay tahay tagi karo ku noolaa karo kuna naaloo karo dadka reer Hargeysana ama reer Soomaaliland waa dad Soomaalinimada ay ku dheer tahay dad xun maaha waa dad wanaagsan waxaan haysahan waa siyaasad waa wax qof bili aadan miskaxdiisa ka soo maaxday kumanaan qofaysa la wanaagsan in ayaa jira qof kastana siduu rabo ayuu hadli karaa maanta haystaa rabo ayaan samayn karaa qaabka aanu rabo ayaan hadli karaa laakiin muhiimadu waa ficilka dhalinyarada waxaan leeyahay marka yaan la kala fogeynin isma horeyno hilba wada gashaannahay dad walaalahaannahay waxaa rabta aaminsanaa Soomaaliland rahaa meeshaad rabto u go laakiin waxaan aaminsanaa maanta inaanu gurigaaga ku baahin adiguna aanan keyga ku baahanayn hadaba heystan iyo macnaha uu abwaankani kala jeeday ayuu maanta ka faalloodo ka hadlay waa qof kastii garaadkiisa waa qof kastii aqligiisa waa qof kastii maankiisa anuu waxaan aaminsanahay qof kasta siduu rabo inuu hadli karo waddankan aan joogno oo aan ku noolnahay qof kasta waxa uu rabo samayn dawladdu mucaaradi karaa mucaaradkan waddanka loo ilaaliyo dawladda sa arkaysan qalaad waxa uu sameeyay kara mucaaradkooda daba taagalo tooshka daba wata marka wax weyn maaha qofka fikradiisa xur ayuu u yahay haddii uu dhibaato kugu haynin uusan duulaanka uga ahayn uusan dhiiggaagii dacaankaaga u soo socon ilaahay oo rabbi oo raxmaan oo quduusan maaha adduunka inay nacabna may dhahaan marka u tagana dee madax korkooda isaarnaayoon gabadhoodii soomaaliyeed ayaan ahay dadkaas soomaalinimadu aad bay ugu dheertaa waxa haysaana arkinina uu abwaanku sameeyey teelad hal abwaan heesu sameeyey iyo shan fanaan heesay qaaday oo lacag ka dhex arkay iyo nolol maalmeedkooda dirri Soomaaliland oo dhan macnuhu maaha inay wada nacab yihiin manana naci karaan damiir nacala meel ku jiraba nigamana tegi karaan waynana jecel yihiin waana walaalaheen ictiraaf hadday helaana dee waaba meesheennii iyo waddankeennii labaad sida Jabuuti oo kaleba noo noqoni dhibaatana kama taagna hadaba abwaanku waxa uu heesta ka yiri ayaa rabaa inaan gaala Soomaali ka soo dhaweystay tarmaan iyo sida qolada mangaab ku hadlayaan anigu waxaan hayr Soomaaliland waa badiyada yado u xora waa hadheeg tanba xasid kaaga tiri ka guurdariskaaga xune malihin aad u xamar ka daran baag markaas oo diga lacaad waan xamar ka daran jiray waa ku sharax way markii walaalanahay waa inaan noolaado aad iyo golay oo ina faa'iido iyo galay oo aad noloshayda ka xun tahay macad uu iga ka xumaan leh bali xamar in kan ku cilmi waa dadkan waxba ka washay dadku waa dadkan xiso halka ba shacab day ugu kacsan ba jiro iyaga taageersan oo waliga aragnada wax ka dhashay haddii aad tubaad dadan digo dadka ka soo saarta oo Soomaaliland moodi dad baan ka xanaaqin xasan sheekh qadalkiisoo teestayda ka xanaaqay Soomaaliland golano dadka xabar waanka waa qaar ka raali yahay hadalkiisa iyo qaar ka raali ahayniba wuu jiraa laakiin aniga siyaasiyiinta iyo dawladda ka talisa xamar cadaw ka xun oo ilaahay abuuray Soomaaliland leedahay ma jirto in bikan ku leh uu ku celinaya waa heesta kala ka sameynaya waana ikhtiyaar kale way heesta ku socod garow waa halka doonaysan ka hadlaya garow waan ka hadlayaa garow waxaan uga hadlay markay dad Soomaaliyeen nahay deris nahay nabad nahay walaaladii dib u jecelid ana ma jecel hataa se jeclaato walaalabinihiina cadow bay nusuma waxa weeye Soomaaliland muran siyaasadeed baa dhacay wuu dulkay dagaal buu gaaray laascaano yaa waday karowa watay ibilla wariyaa tahay wadugti Soomaaliland ma anigu riyo wariyo iyo caalam caalam iska dhigay waxaan ka baxay waa ma daahro bulla ba wadi dagaalkay gashay dadkeedii baa ku xulan halkan madrasa dad bay qabteen halkan ku xulan warade in kan ku celinayaa walaalkayga aniga ila dagaalamaya Itoobiya inta jirtay dagaalka ku soo qaaday inagu soo qaad tamay dad bixto Itoobiya la waan jeeray wad aragteen abwaanku waxa uu heesta ka yiri wuxuu yiri
أنا هو شعب إتاجر ريموت شاروان لا يهاي هرجيز الشعب تيجو هيستا كهرتشي استلويتشي أو مانتا أنت أركي وعقب هذا لقنا كل ماي وحقيقة ضدك ويكل فكر الدوين ويكل فكر الدوين ويكل دوينات ويكل وناكسي ويكل حني كلا وكنت توريسي أبوي عنك سعرتي وحيري أنا هو شعب كا ما أهل وحان هيستا وشي جاي وفن و و و وسياسيين تا أنا والشعب كما هستو لكن سياسيين توال حقيقة سياسيين تصومالية ملك استئجوجا يي عرب أنسيان يي وحسيان عروره ذا أي وتك بنانكي سكيستان عروره أقانته يي مساكين تنا طبقي ذا يحمل كدكين أي هوستو ذكود باتي سيين ملك استو سياسي صومالية توجا عروش يسوي أنوليا إد أي وحترانة مجرتو إد أي وقبتانة مجرتو قف كستان مالتهم القيامة يا رالح حساب تمايا waa hooyo weynaysa waxa aqoon darbeeda jiifta waxa fatahada iyo biyo ku dhimanaya waxa arur Soomaaliyeed gaajeysan ayaa waxa laga yaabaa gabalkood in guriyooda lagu isticmaalo kumanaan dollar bishii hadana ay xoolaha siin xoolo ummada Soomaaliyeed ay leedahay hadaba anuu siyaasi Soomaaliyeed ixtiraamna uma hayo kalgacaylna uma hayo cidii nacdana geestisa ayaan taagana هذا سومالي لا أدوم عارضان ملحد الصوماليات المسق ما سقى إيو بحر لماذا ولا عرها كديكتي حتى أدوم عارضان دادين كأي قد كين بيكو الصومالي ولكن وأصدق الفكرة دي سوقوري كده حكوا هاي إسلا فنانين تقادنا أي يقولوا وفكرة دودني قادم بريس كذا أي أنا كده حركي أبغى أنت نفتر كيس بريس كيس أيو كده حركي مسكح لي سأي كسوقو حتى وراء أصدق iy fikir kisa laakiin reer Soomaaliland marka u soo noqono anigu waxaan aaminsanahay in Hargeysa ay tahay magaaladeedii anigu aan lahaa in hadii maanta aad tago sida qotli ugu soo dhaweeyay ka badan lagu soo dhaweynayo sharaf iyo maamuus aan ku helayo dadkayga ii joogan digeega ii joogan dacalka ii joogan jacaylka barwaaqadooda waxaan jecelahay horumarkooda waxaan jecelahay nabadooda waxaan jecelahay reerreyntooda sababtu waxay tahay waa walaalahay wahibahayga aan kala fikir duwanaano fikrad aan kala duwanaano sideeda bili aadinaba Soomaalidu waxa ay la hormari lahayn oo ay hor u dhaqaaqi lahayn waa isku taagsanaanta shala wixii ay Soomaaliland ku go'day oo ay u dhibaatootay waa caburnaan dadka lama caburiyo qofku fikraddiisa asaga ayaa u xora Soomaaliland inay go'do ayada ayaa u xora muqdisho inay nacbaato ayada ayaa u xora laakiin muhiimadu waxay tahay anigu muqdishaan ka imid Soomaaliland ma nacbahay maya waan jecelahay baraarahooda iyo barwaaqadooda ayaan la jecelahay waxaan aaminsanahay kumanaan qof oo dhalinyaro oo aniga saxamdii maanta ugu fikiray inay Soomaaliland joogaan oo na jecel oo sidaan u jecel lahayn loo jecel ayaa jira sida muqdisho looga helayo kuwa komitiga ku caytamaaya iyo kuwa ku dhagan ee Soomaaliland haysta ee lacag muqdisho naga imaada ee fanaaniinta kala noqonaya ee faloogoodi ee caayay sida muqdisho looga helayo ayaa Hargeysa looga helayaa kuwa Soomaalinimada iyo Soomaaliya intaba aan maqli karin bini'aadamku waa farahaasi u kala dheedheer iyo u kala duwan yihiin laakiin muhiimadu waxay tahay ugu muhiimsan dhalinyarada Soomaalida is jecel yihiin yes ما إسرابان ها ما أمزين أما ما أنت سومال لانتوا عن كباها وكبلا بلا وامي إنت أصغي يا إجابة وهذه رجينا يا ريس سومال لانو برواقو يا بس بس وهل أمزنا هذه هرجيس ما أنت سرات مطو أو إيه هرم مرجعتو إن أنا أقول هرم مرجعة أنا كنا نوراكرو كنا شقيس كرو سون الدقي كرو كنا صور لعب كرو كميت ميه دتك إن عبريان شعل كمد ميه دتك فكرته انت وانا نيجا سحمد يا تي تمر هيستا لاي غصو سمين لاي عايو ايا نوكو اركا قفك فكر كيس اني تاو اساقو واحا او ايجا شيغا او ايجا نح اركاي اساقو نهو قو اهك اللي امو مسيدي واناكساني اركو اما سيدا حوني اركو وضا مادا الان جوغ نما كاد واحكو دراتي او واح بادان اهد ميكشين واحد اغانيسا واحا كلية اي كور مرانيتا اس اقيسي اس مقلب اي فكر اسكو احترامي انا غرا عقبتا نهيستا وحيتها اسم احترامنا اسم اقيسو فكرنا لما قادم حمد هوينه وحاله الله انه والاركاي ما حش محمود قطبتي سوى اصور وفكر دي سعاد يا بين وانا اكسني انه الرضي السومالي لا تاول عليه او ود النور لكن السومالي ايضا من ربطها ما نو اركتا ان نور نورا تمرتا تاس ايا كم مهم سن ربيتان كانغو ان ايغا ربنا كنت عارف شو شادي ما نتي لا قدر اي احترام اعتراف هنايان هيس لسوق قادنا انا واحد وين ماركو دباتنا ماركو
dadkaasi dalkooda ayaa soo haldamay ayaga ayaana halaagsaday tan garowna de waxa uu ila abwaanka garowey lagu soo duulay dhigeena iyo dhacaankeena ayay daadeen waligaa ay Soomaali istagaali jirtay isna nici jirtay isna riixi jirtay wiilii abtigiisna ay ahayd kuwa hadda ay istagaali Soomaaliland ilaa hadda is haystaan Soomaali ayaga ugu iskaga dhaw waa wiilii abtigii Soomaalida dagaalka ma dhamaato laakiin hilbeheena iyo dhigeena iyo dhacaankeena ayaa isku yaala dadka Soomaaliyana waa dadka aan marnaba si aan kala goyn aanana kala tagin ilaa Jabuuti jigjiga hargeysa ama Soomaaliland Soomaali ka erif ka erif waxaan aaminsanahay maanta inaan si boqornimo ugu noolaan karo gabar Soomaaliyeedna anaa siyaasiyiinta ayagu danahooda gaarka ah arkay yeesana kala saaray siyaasadda waa ku kala duwanaan karnaa laakiin Soomaalinimada iyo isjacaylka iyo diinta iyo walaalnimadu ogaaw reer Soomaaliland hal ayaan karnaa aad iyo aad ayaan ixtiraamaa waxaan dhigay dhikoor Allah salaam aleykum.